dhalinyaro si iskood ay isu xilqaamay ayaa saaka howla nadaafadeed ugu soo jarmaaday jinka webiga ee kiliga dhagax jibis magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan dhalinyaradan oo u badan kuwa wax ka barta jaamacadaha magaalada ku yaalla ayaa isxilqaamay kadibna go'aansaday inay soo saaraan bilicda magaalada ee qashinka dadku ay ku qubaan macno tiray waxaan booqanay iyaga oo hawshooda wata islamarkaana wata agabka nadaafadda qaarkood ayaa nala hadlay waxaana ay sheegeen inay hawshan sii wadi doonaan bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat waxaan iska la Allah subhanahu wa ta'ala marka xigto saaka waxaynu hoolaheen ugu soo tagnay iyo waxbarashadayni inaynu yacni nadaafino deegaankeena dhalinyaro waxa la yiri dalkooda yacni wadanka waxa wax u qabto dadkii lahaay dadkan isku ma sii jiraan waliba waa dhalinyarada aad ugu faraxsanahay yacni dhalinyaro yacni yar yar ah oo waxbarashadoodii ugu soo tagay yacni inay nidaamiyaan deegaankooda yacni faa'iidada iyo advantage-ka ay leedahay yacni in la nidaamiyo ama nadaafada yacni laga shaqeeyo yacni waxaa yaraanaya cudurrada inkasta haddataan ay jirta sa ogtihiin biyo la'aan iyo webigii oo dhexda ka kala go'ay wasaqda in la iska nidaamiyo xilli roobaadna ay tahay yacni cudurro badan ayaa imaan kara aada ugu faraxsanahay yacni inaan maanta ka shaqo bilowno xaafadda yacni keliga soo ilaahay noogu talagalayna waxa waaye waa u nidaami doonaa waa nidaami doonaa insha allah hadduu ilaahay yiraahdo dad isxilqaamay ee u istaagay nadaafadda iyo bilicda soo celinta deegaankooda waxay u badan yihiin arday ka qayb qaadanayso nadaafadda oo ka imaaday jaamacadaha kala duwan ee magaalada waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan inta nala garatay in deegaanka nadaafadooda ka qayb qaataan si isxilqaam ah oo iskood ah ujeedku wuxuu ahaay in la ilaaliyo deegaanka iyo bii-ada iyo resourcega ilaahayna siiyey sida ogtihiinba webigu wuxuu ka mid yahay waayada u dambeysay maan helin dayactir dhan walba ah sababaha nagu dhaliyay marka waxaanaan aragnay inay noqotay goob qashinka aada loogu soo daadiyo sababahaasaa keenay inaan u istaagno nadaafaddiisa insha allah maanta waa bilow waxaan samayn doonaa inaan sii joogtayno nadaafadda webiga dhan ee magaalada ay maro iyo goob walbo qashinka lagu daadiyo haduu ilaah yiraahdo doctor guure oo ka mid a dadka ay ka soo maaxatay fikraddan isxilqaanka ah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ilaa inta laga helayo beledweyne oo yeelata bilicdii lagu bartay bismi illahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbi caalamiin ugu horeyn ilaahay ayaa mahadnaynoo suurtageliyey inaan iskugu imaadno halkan maanta waa maalin weyn waa maalin olole nadaafadeed aan ku qaadnay yacni qaybo muhiima ama yacni section muhiima oo ah muhiim inay yacni wasaq badan iyo dee yacni noqotay meela dhiskid boona run ahaantii maantay annaga iyo bulshada qaybeeda kala duwan bahda caafimaadka yacni ardayda bulshada qaybeeda kala duwan dhammaan waxaan u istaagnay inaan olole xaggan ku qaadno yacni kiliga dhagax jibis oo in dhaweedba noqotay meel qashin quba oo yacni bulshada qaybeeda kala duwan ay qashinkaba ay ka dhigteen islamarkaana ayna jirin wacyigelin iyo yacni dadka hor joogsado oo islamarkaa yidhaahdo qashinka kuma habboono yacni halkaana ee meel kale geeyo saas laaligeed maanta waxaan u istaagnay inaan nadaafadda ka qayb qaadano maanta waxaan u istaagnay bulshada qaybeeda kale inay role model u noqono maanta waxaan u istaagnay inay bulshada ii sheegay ay ka waantoobaan inay yacni halkan dambe aysan qashin ku shubin iyo meelaha muhiimka u ah bulshada oo ah yacni halka kiliga dhagax jibis oo webiga ka galo iyo keliyaasha qaybaha ka mida bulshadana waxaan u sheegaynaa inaynan maanta kadib aysan qashin aysan keenin islamarkaana ay ka waantoobaan ee guryahooda meel u dhow ay ku gubaan haddii ay suurtagal tahay saas laaligeedna ololaha caafimaadka amba ololaha nadaafadda ee intaan keliya kuma ekaan doono waa sii wadi doonaa waana sii yacni xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada ka kooban tahay xaafad walba waan ka fuli doonaa insha allah annaga iyo bulshada oyo isku duuban biidnillaahi kariim imaamka masaajid ku yaalla halka ay nadaafaddu ka socotay oo lagu magacaabo sheekh faarax jimcaale ayaa sheegay in qashinkan qaati laga taagan yahay ay dadku soo shubaan waxaana uu kula dardaarmay inay ka fogaadaan falalkaas xun ee laga baaqsan karo bismillahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulah sal alay wasalam walaa xawla walaa quwata ila bilcadiim waa arkaysaan meeshaan taaganahay waa masaajidkii dhagax jibis hiladii webigii qarkiisa maanta waxaa yimiday siqaan rag ahaa yimiday wax alla wixii qashan la dhigay oo xaafadda kusoo daldashay yaalla ayaa maanta nadiifinaya bulshada waxaan u sheegayaa jiiraanka la ah iyo kuwa ka fogba waxaan u sheegayaa inay ka ilaaliyaan qashinka ay wiiga kusoo shubayaan dhan walba dhibaatay u yihiin wiiga way goynayaan nadaafadda way ku xun yihiin waa qurmoon iskaa ka dhalanaya
مركب بلشان الشجية هنا إيراليان عنشها إيراليان نقول قف كسوق مسؤول أو قشن سوق هذه هنا كإيراليو وري ماشي وقوله هكوب جبا هل كيس هكوب بابيو لكن وبيجي يوم لسه عادي يومنا كرك وده كشين يوم وده كوجيني أنت أصلاً الشجية سلامك وكلمة حقة وإخصاصه وميرنا وسيسوي أفضل باي إيرالي wanaaga bulshada ka dhaxeeya nolosha iyo caafimaad awlo ku soo jirto wana liiro si iskooda isu xilqaamay isla markaana saaka ku soo jarmaaday halkan oo ah kiliga wabiga ee loo yaqaan dhagax jibis isla markaana ka wada howlana nadaafadeed oo iyagu isu xilqaameen waxay u badan yihiin dhalinyarada wax ka barata magaalada ee dhigta jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarasho ee magaalada ku yaala waxana ay sheegeen in hawshan ay cidna ku taageereen oo si iskooda ay u doonayaan inay soo bandhigaan bilicda magaalada ayna sii wadi doonaan ilaa ay meelaha kale ee nadaafad darradu ay ka jirto. Jaacfar Maxamed Asal 24 magaalada Beledweyne.